dhegaystayaal rahu wuxuu ka mid yahay naflayda biyaha iyo dhulka qalalan labadaba ku noolaan karta ee biyoodka aynu dhawaanta u bixinay had iyo jeer wuxuu aana u yahay ballida iyo meelaha la midka ah ee biyo fariisiga ah xilliga uu dhulku rooban yahay ayuu si muuqata u soo banbaxaa markaasoo reer miyigu ay jiritaankiisa aad u dareemaan xilliyadaas uu geyigu aaranka yahay ayaa rahu wuxuu ku caan yahay aan kala joogsi lahayn iyo dhawaaq meelo fogfog laga maqlo oo inuu reerayn daaqan yahay loo fili karo salaaliq iyo biirawaaqle ayuu ku wada ekeeyaa dhammaan deegaanka uu maanta ku sugan yahay iyada oo ay hubaal tahay xaaladda wanaagsan ee uu ku jiro inuu ku faraxsan yahay had iyo jeer waxaa cidiisa laga maqlaa meel roobkii gugu ku gabdhamay ama kii dayrtu uu si wacan u maansheeyey tusaale ahaan oga kaliileed xilli ay tahay ayay laba reer miyi ahi meel hebela ku kulmi jireen labaduba waa sadcaal way iswaraysan jireen mid waliba dhulkii uu soo maray ayuu ka kale uga warrami jiray markaasoo kalena waxyaalihii ay wax iska weydiin jireen waxaa u bannaan jiray ilaacyadii meel hebla ka muuqanayay inay biyo dhigaan iyo in kale labada midkood ayaa kolkaa wuxuu ku jawaabi jiray shalay iyo xalayba dhulkii aan anigu soo maray meel walba raha ayaa sii lahaa cida rahu waa astaan barwaaqo dhaqan ahaan soomaalidii reer miyiga ahayd waa markii ay ka raysan jireen daalkii iyo qorax dheerihii kululaa ee ay soo mareen dhinaca kalese waa marka ay colaaduhu dhexdooda ka aloosmi jireen ee nin waliba kii uu ku lahaa uu aanadiisa ka doonan jiray raha cidiisa ayaa xusuusin jirtay hebel waa hore la dilay oo xabaashii ku xasilila saa weli looma aarina arrintaas iyada ah waxaa gabay ku daray allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray cabdulqaadir xirsi siyaad oo yamyam loo yaqiin waa xamar iyo 83 dalka meel walba dagaal baa ka oogan koonfurta waqooyiga iyo bartamaha shabahada hubaysan oo tonton lagu dhisay ayaa meel walba laga abaabulayaa ciidamada la dagaal gelinaya waa dhalinyaradii reer miyiga ahayd kuwa hubka iyo saadka u dirayaana waa reer magaalkii iyagu wada joogay waa wasiiradii xukuumadda intoodii badnayd iyo shaqaalihii sarsare ee dawladda maalinba makhaayad heerka koowaad ah ayaa laga wada qadaynayaa minqax iyo maad baa lagu jiraa dhiigguna miyiga waa qulqulaya nimanku waa is og yihiin waase isu qoslayaan waa goortuu inta yaabay uu yemyamtiriyey weji raafgomaday gabaygiisii uu bixiyey ee uu ku xusaayay laba wasiiranimadii ay raggaasi isla hor fadhiyeen hubka iyo lacagta dawladda sidii ay reer miyiga ugu baabi'inayeen iyo sheerka ay diralaani inuu yahay sheerka ay raha cidiisa maqlaan oo qura gabaygaasoo dheer tudco ka mid ah ayuu yemyam ku yidhi weji raafgomadayoon lahayn riintii naxariis leh iyo madax rasaas iyo naxdina ba laysu ruuxaya